subax wanaagsan saaxiibayaal meel ka soo joogteen u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad daawataan taariikhdu waxay ku beegan tahay 27ka bisha 10 sanadka 2022 waa subaxnimo Arbaca saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warkeena subaxnimo waxa qayb ka noqon doona ciidankii ahlusunna iyo hogaankooda si nabadgelyo iskaga baxay magaalada Guraceel iyo ciidanka dawladda iyo kuwa Galmudug oo si buuxda loo wareegay magaaladaasi wararkii ugu dambeeyay xaaladda Guraceel oo la soo afjaray iyo macluumaadyo ku saabsan meydad badan oo saaki daasan laguna arkay goobihii lagu dagaalamay magaalada Guraceel kadib qabsashada ciidanka dawladda halkuu ka baxay wadaadkii kooxda ahlusunna Sheekh Shaakir maxaase ka jireen Sheekh Shaakir oo gaaray magaalada Gaalkacyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Guraceel ayaan soo qaadan doonaa waxa kale oo qayb ka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Dani oo sheegay in farmaajo uu rabin doorasho qof cod in guud ahaan dalka dhan laga qabto maamul goboleedka Puntland si uu soo hambaliyeen waaye sida uu sheegay Saciid Dani waxa kale oo idin soo gudbin doonaa saaxiibayaal taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la sheegay in si xeeladeysan ciidanka danab ugu daabulay dagaalkii Guraceel iyo Mareykanka oo hanjabay inuu dib kala laabanayo taageerada uu siiyay ciidankaasi waxa kale oo idin soo gudbin doonaa Ra'iisul Wasaare Roble oo bixiyay amarkii ugu dambeeyay la xiriira baarista kiiska Ikraan Tahliil qodobadan iyo kuwa kale muhiim ayaa qayb ka noqon doona idaacadeena subaxnimo qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena subscribe noo dhig gambalelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo soo dhawaada saaxiibayaal mar kale aan ku bilaabay dagaal 4 maalin oo xiriir oo ka soconaya magaalada Guraceel ayaa hadda u muuqata mid la soo gabagabeeyay magaaladaas ayaan si buuxda waxay hadda gacanteeda ugu soo gashay ciidanka dawladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo si nabadgelyo magaalada loo wareegay kooxda ahlusunna ayaa la sheegay in magaalada kaga baxeen dhanka waqooyi kadib wada hadallo guuleyso xalay saqdi dhaxaa dhacay taasoo keentay in hogaanka kooxda ahlusunna ay si nabadgelyo iskaga baxaan magaalada sidaan xogta ku helayno xogtu waxay tilmaamaysaa in wadaadka kooxdaasi Sheekh Shaakir asna la sheegay 3 maalin ka hor uu magaalada iskaga baxay haddaba aan isdul istaagno maxay ciidanka dawladdu ku arkeen magaalada Guraceel kadib qabsashadii saaki ciidanka ay qabsadeen magaalada ciidamada ahlusunna ayaa iskaga baxay magaalada Guraceel ee gobolkaasi Galgaduud oo 4 maalin la soo dhaafay ay kula dagaalamayeen ciidanka dawladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca xogaga ahlusunna xogtan helaya sheegaysa in ciidanka ahlusunna oo wata gaadiidka dagaalka ay kaga baxeen wadada aada godka wiilo oo dhacda dhanka waqooyi bari ee magaalada Guraceel ciidamada ahlusunna ayaa fariisin ku lahaa dhanka waqooyi ee magaalada sida aaga jaamacadda waxay kaga tageen 2 gaari nooca dagaalka waa gaadiidka beebaha iyo cabdibilaha ay lahaayeen ciidanka dawladda kuwaas ay ku qabsadeen dagaalkii bishii hore ka dhacay deegaanka Bohol sida aan wararka ku helinay ciidanka ahlusunna ma aysan ka haysan 2 gaari oo goobta ay iskaga tageen ayagoon waxba qaadan ayayna goobta ahlusunna xalay goor dambe iskaga baxeen maxaa fududeeyay in ahlusunna Israakiishooda si nabadgelyo iskaga baxaan magaalada xog uu helay janaaladeen ayaa xaqiijinaya in sarkaal ka tirsan ahlusunna laga soo xigtay in wada hadallo ay garwadeen ka hayeen ganacsade Xaashi Carabi Senator Cabdi Xasan Cawaale qaybdiida ay Guraceel kaga baxeen taasoo keentay wada hadallada xalay saqdi dhexe ay guuleysan kadibna ciidanka dawladda laga dulqaado xogaga ahlusunna oo si nabadgelyo wadada aada dhanka waqooyi iskaga baxeen magaalada xiriiro toos aan la sameeyay mas'uuliyiin Israakiil ka tirsan dhanka dawladda ayaa waxay sheegeen in uu jirin wada hadal toos oo dawladda dhaxmaray balse ay jiraan wada hadal qaab qabiil ah oo ahlusunna looga saaray magaalada ciidamada dawladda ayaa hadda la soo warinayay in gudaha magaalada ay galeen oo ay booqdeen dhufeesidii ay ku sugnaayeen xogaga ahlusunna haddaba ciidanka dawladda markii saaki ay galeen magaalada garan aagaga ay ku sugnaayeen kooxdan maxay ku soo arkeen ila wareejo dhanka ammaanka ay Israakiil dhanka sirdoonka ayaa noo xaqiijiyay in ciidanka dawladda iyo waliba kuwa Galmudug basaaki markay galeen halkaasi ay ku arkeen meedad gaaraya ilaa 15 qof oo meedadka 15 qof ayaa la sheegay in yaaleen aaga jaamacadda oo ay halkii 3 maalin ugu dambeysay dagaaladii cuslaha ay ka dhacayeen xogtu waxay sheegaysaa in meedadka qaarkood ay aad u soo ureen kadib markii la sheegay qaarkood muddo 2 maalin halkaas yaaleen meedadka qaar ayaa ka dhashay dhaawacyo culculus oo soo gaaray kuwaas oo waayo gurmadka ay u baanaayeen xaaladda Guraceel ayaa hadda u muuqata mid aad u xasiloon kana degan sidii hore marka loo eego dagaaladii cuslaa ee dhacay 4 maalin ugu dambeysay
sida iska muuqata dowladda federaalka galmudug midkoodna kuma guulaysan xal military kooxdan looga saaro magaalada waxaase muuqata in kooxdan looga adkaaday xal wada xaajood iyo nabadgelyo iyo wada hadallo qaab qabiila oo kooxdan looga saaray magaalada Gurceel taasoo keentay magaalada si nabadgelyo ah saaki ciidanka dowladda iyo kuwa galmudug ay ku qabsadaan inta dagaalada ay ka socdeen Gurceel 4 maalin ugu dambeysay waxa la xaqiijiyay dhimashada saraakiil sarsare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan haba ugu badnaaday taliyaal ciidan iyo waliba sidoo kale saraakiil kale oo lafdhabar u ah dowladda Soomaaliya kuwaas oo dagaalka ay ku weydeen waxaa qayb ka ahaa taliyihii ciidanka danab ee dagaalkaasi ku dhintay taliyihii ciidanka Haramcad oo taliyihii ku-xigeenka ciidanka Haramcad oo dhaawac ka soo gaaray sidoo kale taliyihii ciidanka Haramcad ayaa qayb ka dadka halkaasi ku dhintay Israa'iil kale oo muhiim ah oo u muuqata in dowladda Soomaaliya ay ku lumisay dagaaladii ka dhacay Gurceel haddaba dhinaca kale aan isdul istaagno halkuu ka baxay wadaadkii kooxdan Sheekh Shaakir ila sirdoon ah ayaa inoo xaqiijiyay in Sheekh Shaakir 3 maalin ka hor oo iskaga baxay magaalada Gurceel markuu dareemo culays military aad u xoogan lana hareereeyay magaalada xogta waxay qeexaysaa in Sheekh Shaakir iyo waliba sidoo kale qaar ka mid ah caruurtiisa ay u baxeen dhanka waqooyi ee magaalada Gurceel ayagoo u sii gudbay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug wararka ayaana sheegaya inuu u sii gudbay dhanka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo oo Sheekh Shaakir la sheegay in labadii habeen ugu dambeysay uu ku sugnaa wada hadaladii xalay dhacay u dhaxeeyay kooxdan iyo ganacsatada ayaa la sheegay in Sheekh Shaakir isagoo ku sugan Gaalkacyo oo wada hadalada kaga qayb qaadanay taas oo ugu dambeyn keentay in xogaga Ahlus Sunna inta yar ee ka hartay dagaalada la badbaadiyo oo si nabadgelyo ah magaalada looga soo saaro inuu baxsado wadaadkan Sheekh Shaakir magaalada ayaa la sheegay inay timid kadib markii uu dareemo culays military aad u xoogan markaas oo magaalada la geliyay go'doon xoog leh kadib markii laga jaray korontada iyo biyihii 4 maalin dagaalada socday sidoo kale la hareereeyay magaalada oo culays weyn ay soo kortay Ahlus Sunna taasoo la sheegay in saraakiisha Ahlus Sunna ay markii dambe go'aan ku gaareen in Sheekh Shaakir iyo xubnaha ugu muhiimsan kooxda magaalada laga saaro ayna ciidamadooda ay dagaalamaan ilaa saacadaha ugu dambeeya ee dagaalka ay wadi karaan taasoo falsafadan ay noqotay mid ay ku guuleysan ugu dambeyn wada hadallo looga saaro maamulka galmudug ayaa la sheegay inay aad u dareensan yihiin in kooxda ama maamulka Puntland ay door weyn ka qaadatay dagaalkan iyo in sidoo kale ay taageerto sidaan ka soo xignay ila ku dhow madaxtooyada madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inuu aad kaga carooday go'aanka Sheekh Shaakir uu baxsaday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ugu dambeyn xaaladda magaalada Gaalkacyo saaki way xasiloon tahay magaaladaasina waxa gacanta ku haya ciidanka dowladda Soomaaliya dhinaca kale aan u gudbay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in si xeeladeysan oo u isticmaalay ciidanka danab taasoo keentay in Mareykanka si weyn kaga caroodo wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Axmed Macali Fiqi ayaa sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu si xeeladeysan oo qaab dhuumaaleysi uu isticmaalay ciidamada sida gaarka u tababaran ee danab kuwaas oo Mareykanka uu tababaro kana qayb qaateen dagaalkii Gurceel ciidamadan waxa la sheegay in amarka Mareykanka ay ku howlgalaan inkastoo la sheegay in qaab xeeladeysan oo isticmaalay taliyo Odwa taasoo keentay in dowladda Mareykanka shalay ay soo saartay qoraal degdeg ah oo u muuqday mid ay kaga jawaabayso ciidamada danab oo dagaalkaasi ka qayb qaatay oo ay sheegeen inay ka fiirsan doonaan taageerada military ay siiyaan Soomaaliya Fiqi ayaa sheegay in General Odwa ciidamadaas uu ka qayb qaatay dagaalka uuna ka kaxay saldhigga Beledoogle isla markaana uu geeyay magaalada Gurceel taas uu sheegay in Mareykanka hadda ay qarka u saareen inay laalaan ama ay joojiyaan taageerada military ciidamadaasi waxay ciidamada sida gaarka u tababaran Mareykanka ayayna amarkooda ku howlgalaan ma jiro amar Soomaaliya ay ku howlgalaan laakiin waxa yeeday xeelad iyo farsamo qarsoodi oo isticmaalay taliyo Odwa ayuu yiri Axmed Macali Fiqi ciidamadan gaarka ah waxa qalabayay dowladda Mareykanka oo tababarkooda bixisa gacantana ku haysa waxaase nasiib darro in Odwa oo si shakhsi ah uu isticmaalay ciidankan uu rabo inuu ku burburiyo magaalada nabadeed oo Gurceel oo halkaas oo Ahlus Sunna ay joogan ayuu yiri wasiirka hore ee amniga maamulka Galmudug ayaa Odwa ku dhaliilay in ciidamada sida gaarka u tababaran u adeegsanay Ahlus Sunna ciidamadana marka hore loogu talagalay in loo adeegsado Al-Shabaab ugu dambeyn waxa uu ka dalbaday dowladda Mareykanka inay gacanta ku hayso tababarka ciidamadan inay hubiso taasoo keentay in Mareykanka shalay ay soo saaraan qoraal ay u muuqdeen mid ay kaga hadleen ciidanka oo ay sheegeen inay ka fiirsan doonaan taageerada military ay siiyaan ciidanka danab ee Soomaaliya ka howlgala
ugu dambeyn ra'iisul wasaare Roble ayaa amar buuxa ku bixiyay hay'adda nisa saraakiisha kale in la baaro kiiska Ikraan Tahliil ra'iisul wasaaraha ayaa wali waxa dul hoggaan fadeexado waaweyn oo ku saabsan inuu maareyn layahay kiiska Ikraan Tahliil sarkaaladan oo qayb ka ahayd saraakiisha hay'adda nisa ayaa ku maqan gacanta hay'adaasi tan iyo bartamihii 26 July markaas la waayay gabadhan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo welinaya wasiirkiisa amniga ayaa shalay galab kormeer ku tagay xarunta hay'adda nisa habar qadiija waxayna ku soo arkeen kusimaha taliyaha hay'adaasi nisa Yaasin Faray oo qodiisa qaybka shakhsiyaadka u daganaysan kiiskan waxa kale oo kormeerkaasi ku welinaya xubno muhiim ah hay'adaha ammaanka ka tirsan wuxuuna dalbaday saraakiisha hay'adda nisa in dardar geliyaan shaqooyinka sidoo kale la fududeeyo baarista kiiskan Roble ayaa sheegay in saraakiisha iyo hay'adaha kale loogu baahan yahay inay ka qayb qaataan sugidda amniga dalka gaar ahaan magaaladaasi caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale arinta kiiska xarunta nisa iyo 3 sano ugu dambeysay hoggaankeedu waxa ka taagnaa jahwareer aad u xooggan dhowr taliye ayaana soo maray xaruntan waxaana ugu dambeeyay Fahad Yaasin oo shaqada laga eriyay kadib markii lagu eedeeyay kiiska Ikraan Tahliil ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in kiiska Ikraan Tahliil uu faray xeeraalinta in baaritaan dhab ah lagu sameeyo isagoo ka dalbaday xubnaha kale ee hay'adaha garsoorka iyo dhinacyada kaleba inay fududeeyaan kiiska baarista oo loo ogolaado hay'adda nisa inay timaado xarunta hay'adda oo baaritaan guud ku sameyso nisa ayaa maalmihii dambe la sheegay in si weyn ay khilaaf kasta farmaajo iyo waliba Roble saameyn weyn ku yeeshay saameyntaas oo la sheegay in xitaa hoggaanka nisa ay qayb ka ahayeen waagaag saaxiibayaal subax wanaagsan warbixinadeena subaxnimo ayaan halkaasi ku soo koobi doonaa wararkan iyo wixii kale soo kordhay idaacadaheena galabnimo ayaa naga xasuusina nabadgeliyo